الله أكبر. الله نحرستي كنا فردوسها كورابية. مرحون عبد الناصر مسدها بلي. ولوجود دلي مقالة مقدشو. مال من ميت كيسو يا لي. أي أسقرن لوجود سمي يي. حبالة كويا لمقالة الجبيلي. الجبل كجبيلي. وحنا الجناسة مرحوم كقائب قلي. مدحونها جمهورية الصومال لأن مدن مسبيح عبدي. حملة كم يدقلها وسير ردا. شرقدون كقولياش الشرع الدشنتا هو جانك حسبية قرنكا وسيره مدح دقمات سياسيين أقويهن علماء الدين وعيال يددوين تربضن أو قبل كقبيلي يا قبل هذا كلا يدلك سومالي لان سكجيمي مدحونا جمهورية سومالي لان مدن موسبيح عبدي أي شعب كسومالي لان كتع سيد جريدة كتمي مرحون عبد الناصر موسد هبلي يسوق مدحونا فرين ودري مملكة دولة تاكت درن إيه سوماليا كل نفس دقيقة الموت إنا لله وإنا إليه راجعون مرحوم كمان تاني وآسرنا إلهي هون حريستو ككلل الدلينة ودادي اللي ودي لي كلا إنه آسرنا من بالو ودي ليه قدرت يستوى عضه الله بعض وانا واحد صارن تاي ماذا حوالي حاس الشيخ يين ثلاثة ليس وحنو إجنا ومضوا محيمان تسوى صوب حضي هاي عدوا لما كانوا يستويت غير واحد ولا قد ولا متر رجوا على دليل شري سوى البقر وهو مجرد لكن واحد نوع عصب ضد حتى هذه ده مديل أقول بتوه سهلة قف النار وأنت واير بيرة لو واحد شيو إلى على القنط وكلا قاضه لو هاي ضد كان تمام توش من واتها ورجال ورجرت لكن صوبته أي تنساس ولا عظام هاي إيه سب على سيو كريم على سيو شرقول بالو سبي ككلام بكل صوبه هرت واو واحد نوع عصب waa waxaan soomaali ka dhic jirin waa wax ayna fahmi karin sababta ay saaw dhacday maanta waxa la yarabaa dadka mas'uuliyadda xabar jooga bal horta in ay sheegaan sababta loogu qulwaayay midii iyo habad iyo si dadka nafta looga jari jiray hadii qof aad dhultiin laakiin loo ceejiyo loo inta loogu dhay waayir wariiba bir oo kala gooy jirka ilaa dhabta bahaysa kuwa inta Allah u naxariisto qoysaska hadii waqti xisidayna laakiin waxa jira Soomaalidu waxay lahayd dhaqan tan oo kale لوما أويه لوما أويه ودا لوما رينات دا وين هالك السويد نو حلاه على عن إيه أوهن مدة مرها وين ود عيننا حلو لا إيه إيه مجارة البحر أو دود شوكت إيه دا وين أيو درير شواب تهدو ولا سويه سوى لنا أولاد يتنك قاضو تي هرو وكويرانس وايه ووحن هرو نو سامرين وين سكوت حاجة لمن كان لا يمحاهي أنا كان عبد الناصر محاهي شغالة دولت بوها تكنيشن بوها شغالة وكل شغالة من القرشودة ماها شاريودة إيا إيكاوغا إيا ديارضا وحاجة واه بنان كيالة ولا بدا يستع عرمك وحاجة قرشودة كما تشري كرو سير وهي كما أوغن سياسي مو أهين ورقي كما وحضر حزبي كما وحضر ميدي وحكو مقورين عيد مام ماغن ديارضا إيا السير ورحة دو أمر كورا واقع أدون كورو بدي لغستو ويسفرين ديارضو واه ديارة سبلا ميد من التريم وأقول دقن وردون مو أقول ما كيف ما بدي أرد كلام هذا شروع على لوك رأس عود بويقان تحسنا إيكا وعالم كيف أرتحلا وحق رسول الله تقول ده حاجة يقول حركة دورنا نك هن محوط مصيست محل قدري محل قدري بردوني تاج شباب تقول هلا مو يانا أدي له وعينا تقول واحد لا تهوى برك إلى هاي الساعة إيكا كلام وانو حارستو ككلام ميت كيس على كيانو لبعتوا إيكا لصبيني كان هرا لوك سبيه هلا قد جاي كدبره meedkii oo talaajadii laga gareeyay oo dabkii laga baxsiiyay meedkii oo bararay oo sanduuq lagu soo riday sababta markaa duwan la soo tuuray madina islaaba ma dhaqanba ma dadnima hagaan soo xadka lagu waray kan ayaa si loo gareeyay meedkii si aan laga jaray qabojiyaha isaga oo bararay oo fuuray la keenay oo aan lagu soo duubay waxyaalahaas ka keenay cadaawada iyo madana waxay u carootay iyo wax dadku maanta u taageeyay xubno ka mid ah golaha wasiirada xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta hoggaanka sharci dejinta madaxda xisbiyada qaranka ayaa xabaasha dusheeda taasi uga diray marxuumka geeriyooday ee Cabdi Naasir Muuse Dahable iyo qoyskiisa iyagoo marxuumkana la uga baryay inuu naxariista Jannada Firdowsa uu ugu deeqo waxaanay fariimo u direen dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya taasidii marxuum Cabdi Naasir Muuse Dahable وقعنك حق درر دي شيء إلهي مرة كواد هاو نحرستو وحن تعسيدين يا قويس كيسي أبيه ونغتشوغة حاس كيسي هو يدي إهل كيسي دمان شغاليه سي
dadkiila noolaa dhamaantii waxaan la heesamir yaa Allah inaga siiyo waxaan taaseena dhamaan qaranka Soomaaliland marxuumkaasi maanta wuxuu u shahiiday qadiyada Soomaaliland ee nidaamka lagu maamulayo hawooyinka hawada inaga dhaxaysa inagii dalka Soomaaliya ilaahay naxariisti jannada ka waraabiyo gacanka xaq diran baad dishay abihi hooyadii eheladiisi xaaskiisi na ilaahay samariyay iimaan ha ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin dha'iqatu al-maut horta waa la wada dhimanaya oo taas waa qasab laakiin Cabdi Naasir Muuse sidoo dhintay ayaan qasab ahayn ee wax laga xishood ahayn waxaan ilaahay ka baryayaa inuu jannada ilaahay ka waraabiyo aabihii iyo ummadkii iyo reerkiisii inaga samareeyay inaga siiyo waxaa idiin sheegayaa meeshay joogaan waa meeshii aad taqaaneen ee berigii maxamed si aad bare dhacay dadkii daaroodka ahaa iyo reer xamarkii lagu gumaadayba weeye dadka kale joogee moodiyaad soomaali la joogaana war soomaali lama joogtaane iskaga soo baxa oo ka soo baxa soo ugu dhaqsaabaan soo baxa noolaba uu dhimanayaa laakiin waxa geeri labaada siduu u dhintay allahu naxariiste marxuum Cabdi Naasir oon maanta geeridiisa joognaa siduu u dhintay baa geeri labaad iyo naxdin leh marka hore ilaahay waxaan halkaa u nimid ergaanahaye isagoo adduunyada ka tegiye ha loo duceeyo oo ha loo faatixeeyo oo qalbiga ha loogu duceeyo maantana waa 15-kii Shabcaane in ilaahay qabriga u nuuro soomaaliya weli waxaan fahmi lahay maskaxda ku jirta dadka halkaa jooga soomaaliya iyo soomaalilan isku jira maba garanayaanbaba in yar baan ku garanaynaa dadku waxba isku darsadaan way ku kala baxaanaan bay ugu heshiiyaan kuma heshiinayn le-e dadkan aad laynaysiin iyo kuwa iminka aad moogtahay beenta ku xidheen si aad qadiyadda u khaarijisiin waxa weyaan dee waa khalad halkan maanta waxaan u joognaa geerida aaskii geerida Cabdi Naasir Muuse Dahabe oo ah aqoonyahan ahaa aqoonyahan u dhintay qadiyadda Soomaaliland ku saabsanayd hawadan maanta aynu isku haysano inagii Soomaaliland waa mujaahid ilaahay waxaan uga baryayaa marka ugu horreysa naxariis iyo jannaha siiyo gacanka xaq diran baad dishay nafsin dha'iqat al-maut halkan waxay noo taagannahay sidii horeba loogu sheegay geerida marxuum Cabdi Naasir Muuse ilaahay wuxuu qadaray inuu gacanka xaq daran ku dhinto kuu shaqaynayay ee wuxuu faa'iideynayay qadiyadu u dhintana ay tahay qadiyada Soomaaliland doodii ahayd hawada inaan la siyaasadeenna laynoo xaqiijiyay inuu ku dhintay si foolxunna loo dilay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kullu nafsi dha'iqatu al-maut halkan maanta waxaynu joognaa taxsida iyo tiiraanyada walaalkeena Cabdi Naasir Muuse Xaaji Cabdi Xadi oo halkan maanta aynu ku aasayno Cabdi Naasir kamuu bixin qoys kamuu bixin qudh laakiinse wuxuu ka baxay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Naasir waa dhalinyarta farakutiriska ah aqoonta hawada leh Cabdi Naasir waxaan leeyahay biidmillaahi tacaala wuxuu geli doonaa janooyinkiisa janooyinka jannatul aclaa innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun waxaynu maanta halkan isugu nimi aaskii marxuum Cabdi Naasir oo si xun oo fool xun oo biraanimada ka baxsan loogu dilay magaalada Muqdisho mana aha markii ugu horreysay Muqdisho qof sidaa fool xun loogu dilay waxaynu ogeyn 45-kii qof ee gurigooda saq dhexe lagala baxay ee xeebta jasiire la geeyay waxaynu ognahay marxuumka kale ee isaguna habeenkii ku xigay aynu ducaynayno marxuuminta sida wax loo dilay waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliland meelay joogtaba waxaan leeyahay Cabdi Naasir waxaad ishay gacanka qadaran ilaahayna waxay nuuga baryaynaa in ilaahay jannadii geeyo xamar kuma cusba ama magaalada Muqdisho kuma cusba waxa ay dhaqan u lahayd in qof bini'aadan oo inoo santa
لا حيرية دلكيسو إن أهم السياسي أو دعان أما تد مسؤولين سرقة